sidee loo joojiyaa caado xun? Hore waxaan u soo baranay sida loo dhiso caado wanaagsan. Maanta waxaan baranaynaa sida la iskaga joojiyo caado xun. qof kasta wuxuu leeyahay caado, mana jirto wax ka qaldan midaas. qaarkood waa mid waxtar ku leh sida cunida raashin caafimaad leh, sameynta jimicsi, kala hidda subaxdii iyo wixii la mid ah. qaarna waa kuwo xun oo dib kuu dhigaya. waxaana ka mid ah dhafarka badan, cunida raashin aan caafimaad ahaan ku wanaagsanayn, wahsiga iyo wixii la mid ah. joojinta caadada xun ma ahan wax sahlan, gaar ahaan haddii aad waqti dheer soo waday. laakiin xasuusnow ka xigmadii filosofka Albert Einstein ay ahayd, wax walbo aad awood inaad samayso, sidoo kale waxaad awoodaa inaad iska joojiso. haddaba si aad iskaga joojiso caado xun, waxaad u baahan tahay inaad raacdo qodobadan aan kaaga soo xulnay buuggan The Power of Habit. qodobka koowaad, marka hore ka bari Ilaahay inuu noloshaada ka suuliyo caadooyinka xunxun ee ka hor istaagaya inaad wax wanaagsan samaysato. sidoo kale haddii caadooyinkaaga yihiin kuwa dembi ah, haddaba marka hore Ilaahay u toobadkeen. tan xigta isku day inaad wanaajiso salaadaada, waqtigeeda ilaaliso, khushuucna ku dukato, waayo salaada qofka waxay ka reebtaa xumaanta iyo caado kastoo xun. qodobka labaad, marka aad beddelayso caado ama mid xun iska joojinayso, waa inaad haysataa sabab gundheer oo aad isaga joojinayso. waayo haddii aadan haysan sabab adag, waxaa laga yaabaa midii hore natiijada aad ka heli jirtay inay markasta ka saameyn badnaato midda cusub, taasoo keenaysa inaad ku laabato caadadii aad joojisay. laakiin sababta waa waxa markasta kaa celinaya marka uu ku galo damac aad dib ugu laabato caadadii hore. qodobka saddexaad, si tartiib ah u beddel ama isaga jooji caadada xun. ma jirto wax hal maalin ama hal habeen aad isaga dhaafi karto. sidaa daraaddeed, marnaha isku dayin inaad hal mar joojiso caado aad muddo dheer soo waday. haddii caadadu tahay mid aad maalin walba samayso, marka hore isku day inaad maalin ama 2 maalin inaad ku dhibto naftaada inaad ka joojiso ama saacadahaaga isticmaalka aad xadido. tusaale ahaan, haddii aad ku saliidan tahay isticmaalka baraha bulshada waqti dheer, ku bilow inaad xadido waqtiga aad isticmaalayso. tusaale, mobil kasta smartphone wuxuu leeyahay wax loo yaqaano screen timer, taasoo ah saacad kuu xadidaysa inta waqti aad isticmaalayso ab kasta oo ku jira mobilkaaga. ku xidh ab kasta waqti xadidan oo aad adeegsanayso. marka uu waqtigaas kaa dhammaadana si automatic ah ayuu isku xirayaa, kadibna isaga bax. marka aad muddo wado, naftaada waxay la qabsanaysaa waqtigii xadidnaa ee aad u samaysay. marnaha ku darsan waqti siyaado ah haddii aysan jirin duruuf kugu kalifaysa. qodobka afraad, adeegso xeerka caadada lagu dhiso ama lagu joojiyo. cilmi ahaan, caadadu waxay ku dhisantaa 3 waxyaabood. marka hore intaadan caado samayn, waxaad helaysaa tilmaan kugu dhalinaysa inaad wax samayso, waxaana loo yaqaanaa cue. kadib waxaa kugu dhalanaya ficil aad kaga jawaabaysa caadada, taasina waxaa loo yaqaanaa response. kadib markaad falcelinta samayso, waxaad helaysaa abaalgudka inaad hesho natiijada wixii aad samaysay, waxaana loo yaqaanaa reward. haddaba aan tusaalayno si aad si fiican ugu sii fahanto. haddii aad soo gasho qol mugdi ah, tilmaanta ugu horeysa aad helayso waa inaad leyrka ama nalka daarato. waa tilmaanta cue. kadib ayaa waxaad samaynaysaa falcelin ku aadan tilmaantaas, waxaadna daaraysaa leyrka ama nalka response. ugu dambeyntii, waxaad helaysaa hadafka caado kasta laga leeyahay ah abaalgudka reward, taasoo ah inay indhahaaga ku raaxaystaan iftiinkii ay heleen. anagoo ka duulina nidaamkaas ay caadadu ku dhisanto, si aad u beddesho caado aadan doonayn, isla nidaamkaas ayaad adeegsanaysaa. tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad iska joojiso cunidda macmacaanka ama cuntooyinka faadka ku badan yahay, marka ay maskaxdaada hesho tilmaanta inaad cunto macmacaanka ama la gaaro xilligii aad cuni jirtay, haddaba aqbal tilmaantaas. laakiin beddelkii aad cuni lahayd macmacaanka, ku beddel wax kale oo macaankiisa dabiici yahay, kaasoo aad cuni karto sida mooska, liinta macaan iyo wixii la mid ah. xaqiiqdii ma helaysid dareen macaan oo la mid ah midkii macmacaankii hore aad u baratay, laakiin ugu yaraan waxaad ka falcelisay tilmaantii aad heshay. bilowga hore waa iska adag, laakiin haddii aad muddo kooban sidaa ku joogtayso, waxaad gebi ahaanba iska dayn doontaa caadadii xumayd. sidoo kale, haddii aad doonayso inaad iska joojiso tusaale ahaan caadada xanta, marka hore tilmaanta xamashada waxaad ka helaysaa qof kale ama adiga ayay maskaxdaada ku soo dhacaysaa. haddaba waxa ay maskaxdaada kaa sugaysa waa falcelin ah inaad wax xamato. si aad uga hortagto xanta, kama hortagaysid falcelinta ee waad weecinaysaa. tusaale, marka uu qof ku dhaho hebel ama heblaayo waa qof xun, beddelkii aad si xun ula xaman lahayd, waxaad ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa inay meelo kale ku fiican tahay ama ku fiican yahay, ama u cudurdaar qofka la xamanayo si kale. markasta dhanka positifeka ah falcelintaad ha ahaato. haddaba markasta aad tilmaan caado hesho, waad soo dhaweynaysaa, keliya waxaad weecinaysaa falcelinta. waxay la tahay inaad fahantay qodobkan. haddii aadan fahminna, fadlan nagula wadaag qaybta commentiska. qodobka 5,
marka aad samaynayso caado xun ka fikir dhibaatooyinka ay u leedahay naftaada adduun iyo aakhiraba. tusaale, haddii ay caado kuu tahay inaad dhafarto, marka aad dhafrayso xasuusi naftaada dhibaatada caafimaad ee uu dhafarka kuu leeyahay. sidoo kale, haddii xanta dadka ay caadadaada tahay, marka aad xamanayso dadka ama markaad xamato kadib, xasuusi naftaada dembiga xanta iyo waxa aad qiyaamaha kala kulmayso. waxay tani kugu abuuraysaa dareen ah inaad ka feejignaato amaba aad cabsato. qodobka 6, samayso hadaf khaas ah. badanaa caadooyinka xun waxaa keena qofka oo bila hadaf ah. deji hadaf aad damac daran u hayso, dabadeedna ka dheerow caado kasta oo xun oo hadafkaasi waxyeelayn karta, sida hadday tahay wahsiga, dhafarka, isticmaalka badan ee baraha bulshada iyo wixii la mid ah. waayo markaad hadaf leedahay intaba waxaad u arkaysaa wax xun oo waqtiga kaa luminaya, amaba uma helaysid wax waqti ah. waxaan filayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday, kaana caawin doono inaad caadooyin badan iska beddesho. fadlan like dhe muuqaalkan, sidoo kale subscribe kanaalkan, gambaleelkana furo si aad ula socoto mowduuca xiga. mahadsanid.